ساكي قيبة كميدة دقموين كردعا وقويق مغالدة مقدشو وحالوغو أركي إذا ما فربضان أو كتيرسان كوة بلوسي ملتارو أي حاصلين تا مغالدة عاصمة دي مقدشة إذا ما دان وحيكا قدو سنايين مشار لآن إيادو دقموين كاللوغو أركي قيبة كتاهاي دقمدة كهران أي قبل كاني بنادر وزقوز كفاقاح أي مغالدة مقدشو وآن كسوغانا هاي ساعدة كهر وحا حرتي إذا ما كتيرسان كوة بلوسي ملتارو oo ka cabanayay mushaar la'aan sida dadka deegaanka ay ino sheegeen ciidamada ayaa hakad geliyay dhamaan isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgooyskani eegoo sidoo kale adeegsanaya risaas saraakiil ka tirsan ciidamada buluusi militaaro oo halkan soo gaaray ayaa ku guuleystay in ciidamadii godoodka mushaar la'aanta qabay ay halkan ay ka wadaan iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka uu dib u furmay qaar ka mid ah dadka goobaha ganacsi ku leh isgooyska fagaxa ee muqdisho isla markaana saakay uu saameyn ku yeeshay wadada ay xirteen ciidamada buluusi militaaro ayaa nala hadlay saakay adiga abaare laba saac markay ayad waxa ay yihiin ciidamada buluusi militaaro qayb ka mid ah si aan hore looga baran ay sameeyeen ayuu waxa badri ay yihiin isgooyskii afarta dhinac kala istaageen wadooyinkii xirteen gaariyaasha isku socodkii baabuurta oo joogsatay xabaday rideen marka ugu horreysay maahayn xabaday rideen baabuurtii kol ciirsheen iskuiskii afarta dhinac kala istaageen wadadii ayaa xirintay kabacdi ayaa saraakiishii yimideen marka war saameyntay ku yeelatay aniga ganacsiga isduya ganacsigii haddii baabuurtii la cilsho meesha waxa waaye kaalin shidaal shidaalka baabuurtaas laga gadaa dadkii haddii shidaalkii la gadaa iyo wixii iskudiij la joojiyo kabacdina saameyn waan ugu yeelay oo meesha aysan baabuur imaahayn wax cusub oo saakay ku ahaayeen maxaa ku talinay marka waa xala waxaan ku talinayaa ciidankaas in waxay ka cabayaan tabashadooda la qabto oo mushaaraadkooda hadday yihiin iyo haddii waxyaabo kale ay tabayaan in la xaliyo isgooyska fagaa waxaa ka dhacay afarta jidba waa xireen ciidan ayaa yimid oo shan baabuur wato oo tuutaysan oo bilisi militaara shacabkana waa ka shaqaysan waaye hadday wadanin yihiin mushaarlaha noogu shaqeeyaan hadday daraa loo shaqeeyaan ciidamada buluusi militaaro muddadii ay joogeen magaalada muqdisho ammaankeeda aad ayay u hagaajiyeen iyagoo la dagaalamay kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale ragga burcadka ah ee dhibaatada ku hanjiray shacabka muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay si toos ah ayay mushaaraadkooda u qaadan jireen balse hadda waxaa soo baxayso in ayna qaadan qayb ka mid a mushaaraadkooda cali soomaali s w l muqdisho mariyan maxaa rabtaa haye waa bilaabatay ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudkow maxaad ka wadaa maba lay jeclee ii fasir ma rabtidno haddaan ku fahmay marwa fatility center waa rumaynta riyadeenna kuma garan marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna afkaaga caano qabow lagu qabay